munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daafurayay Bridges House Hargeysa oo ay noqon doonto meel ay isugu yimaadaan dadka dhalashahaasida waddanka Ingiriiska. Xafiiskaasi oo habeenimadii xalay ahaa lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seylici, qaar ka mid ah golaha wasiirada Digtoorisa Adna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabaddaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay Digtoorisa Adna Aadan Ismaaciil iyo wakiilka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliland, aqooyahan Benmaax iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa skills that you can teach others. I promise I will give you the venue. I will give you whatever support I can because I want to prove to everybody that you are the best. And I want you to help me prove that. So congratulations and thank you for making this event happen. I congratulating the whole team involved setting up the British House for this wonderful achievement. I remember that meeting up at the Ambassador Hotel about 5 months ago. This energetic, bright-eyed bunch. Protectorate way no hay. Lixdankii weynu inagoo state ah aan gobol ahayn ka qaadanay xornimadii, inagoo independent state ah, waxay ila tahay inaan lagu noqonin taariikhda. Maantana waxaynu halkan fadhinaa inagoo dal xora ah oo dib u soo ceshinay madaxbannaanideenna. Ujeedo dhalinyarada diasporaha, khaasatan UK diaspora oo maanta dee guriga loo aasaasay inay maal gashadaan Soomaaliya. Waan yar kaftamayaa anigu markii hore markay soo cusumeen siduu ahaana sheegay anigu British national mayhi. In fact waaban yar gabanayo waxaan haystaa dhalashada Sacuudiga. Sacuudigana waa kii maalintii dhaway naga xiri arig. Marka markii lasoo daayay arigii ayay igu soo diray cusumadii. Waxaanu rajaynaynaa inaanu anaguna sameyno Saudi Somaliland House. Marka ariga ka shaqeeyay waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay soo na gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay ahamiyadda ay yeelan doonto British House Hargeysa oo ay noqon doonto meel ay isugu yimaadaan dadka qurbaha ka yimid gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Xafladan lagu daahfurayay aqalka Soomaaliland British House ama mujtamaca Soomaaliland ee ku nool Ingiriiska community-giisii halkan Hargeysa laga daahfuro aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay. Waana soo dhaweyna runtii waxaan u mahadnaqayaa runtii raggii kasoo shaqeeyay runtii muddada gaaban saan la sheegay. Waxaan qiimeyna tusaysaa dal jacaylka ay u hayaan dadkoodii iyo dalkii ay u maqnaayeen. Waxay cid walba Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.